Vai, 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 vai. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ومد صوماليد ملك جوكتو وحانو دريا سلان إيا همباليو واناك يقول أيان رجين إيا فاسحيق أقوه الرئي أيان قل إيا مدكوبان وانا صور نقون إيا ديال ليرادو دمان وحان مركالي ugu baaqa umada Soomaaliyeed in ay dawladda Soomaaliyeed la shaqeeyo dawladnimada in laga shaqeeyo wax kasta oo dawladnimada saacidaayna in la saacido in laga shaqeeyo markala waxaan rabaa inaan ku celiyo Soomaaliyeed cusub ee dawladnimadeed cusub la dhisaayo mucaaradad iyo buuq iyo iskoormaad meel ku malaha aan iska la iskaashado la isgarab istaago dawladnimada la garab istaago inta ka bacdi waxaan umada sidoo kale ugu baaqaya in meel kasta ay joogan istaageeraan arinta abaaraha waliba in shacabka aad iyo aad loo taageero maanta mashruuca ugu weyn oo yaalo waxay tahay nafta Soomaaliga ee baahan in la badbaadiyo marka taas ayaa iyadana baaq labaad ugu baaqaya Ilaahay waxaan ka barayaa in roob khayr qaba oo caafimaad qaba oo dalka iyo dadka iyo dunyada iyo maxuu ah intaba ay ku naaxaan in Ilaahay na siiyo dhammaan qalbigeena Allah uu sameeyo marka la hal iscafiyo Ilaahay ha loo dhawaado ummadu ha iskaashato meeshaas ayaa wanaaga adduunyada midka aakhiraba ku jira aad iyo aad u mahadsantihiin wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.